maanta oo ku asteysan 18 Mayo guud ahaan gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland sanad walba maalintaas oo kale ayaa waxa la dhigtaa dabaaldegga waaweyn maalintaas lagu xusayo iyo maalintana sanadkan ay ku beegantahay leheelatan gurada ka soo wareeytay markii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland agoonu istaagay sanadkan oo kale guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa munaasabadaasi si ka duwan sanadii hore looga xusay iyo sanadkan ku dhigay munaasabadaasi looga dhigay meedan aynu daryeelo dadkeena gudahan ba gobolada iyo dalka laga qayb qaadanayo xuskaasi in dadkaasi la caawiyo abaarta ay saameysay iyadoo markaas laga qayb qaadanayo qaraarunin iyo sidoo kale in la beero dhir in ka badan 80,000 oo geed magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal subaxnimada hore ee saaka ayaa xubno ka mid ah ardayda dugsiyada xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliland maamulka gobolka Awdal ka degmada Borama ayaa si rasmi ah u shaaciyay inay bilaabeen qaraarunti iyo beerid dhirtaasi waxaan la isugu yimiday xafiiska gobolka Awdal oo halkaasii hadalka kala duwan laga soo jeediyay ayaa waxa hadalladii u dhacan sida tan sidoo ina amray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inaan u bedelno Eedin Maydii aan qaban jirnay sanad walba inaan dadkeena baahan ee tabaaleysan aan taakuleyno aan dhireyno deegaankeena aan ka shaqeyno nadaafada aan isku naxno maanta barnaamijkaas ayaan u taaganahay waxaan ku hambalyeynaynaa ummadda ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii qaranimada Soomaaliland waxaan leenahay ciid wanaagsan ku ciida ciidaas aad ummadiina ugu kaalmeynaysaan mashruucu wuxuu soconayaa 18 bilood qaran ururintu imika bilow muxuu ahaa May maanta oo 18 ilaa 26 June si xawli ah u soconaysa laakiin isma taageyso 18 bilood bay soconayaa mashruucu mashruucu waxa weeye meeyda dabaaldegeedii in lagu daryeelo oo lagu taakuleeyo dadkii abaaruhu halakeeyeen waxaa amaan mudan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Raxmaan Saylix fariinta gaarka ah ay u direen ummadda walaalahooda oo baahan ee abaartu hayso ee maalintii qaranka ee Eedin May ay ugu bedeleen quudi walaalkaaga baahan ee tabarucaadka ku quudi oo horumarka u samee ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynahan salaan u diraya marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici qaabka wanaagsan ee turidda leh ay 18 May bulshada ay ugu baaqeen ay bulshadii Soomaaliland ka aqbashay dharkaana waxaa xidhan kale haata cidda volunteer ee astaanta ururinaysa oo kale haata magaalada xidhan cid kale oo xidhan ma jirto taas waa astaanta dadkan waxaan ku boorinayaa dhalinyarta inay soo dhaweeyaan ay kana qayb qaataan qaadaan ururinta haddaad direen soo xidhateen haddaad 18 May maanta inaad ummadiina wax u urursan dalkina wax u urursan soo xidhateen aad iyo aad baynu bogaadinaynaa ha caajisina haddaba ha cadhoonina waa la iniga horeeya bakhayl baa iniga horeeya wuu ini caay wuu ini aflagaadayn ha la dirinina dee dhalinyaraatiin ha la dirinina waaniya hoos isku dhiga wax u sheega xubnaha ka socday golaha wasiirada maamulka gobolka Awdal ka degmada Borama iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa si rasmi ah u bilaabay beerida dhirtaasi oo maanta oo kale loogu talagalay in xuska 18 May loo qabto si ka duwan sanadii hore warqabadka ku soo dhacaya xafiiska telefishinka Somali News ugu leeyahay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan degmooyinka tuulooyinka Ismaada ee gobolka Awdal si weyn looga xusay munaasabadaasi iyo in laga qayb qaadanayo sida uu faray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siiraanyo oo ahayd in qaraarunin loo sameeyo dadka abaartu saameysay sidoo kale in la beero dhir Maxamed Xasan Sheekh Beere Somali News magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal